Ryan Cherki, waxaan doonayaa anigoo City jooga inaan ku guuleysto Ballon d'Or. Xiddiga reer France Ryan Cherki oo ah ciyaaryahan cusub oo ku soo biiray Manchester City ayaa muujiyay hamigiisa ah inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or inta uu joogo kooxda. Cherki ayaa warbaahinta u sheegay Ballon d'Or, bal fiiri Rodri, isaga ayaa ku guuleystay Ballon d'Or isagoo jooga Manchester City. Wuxuu intaas ku daray, waa muuqataa in Manchester City aad kaga guuleysan karto Ballon d'Or. Aniguna waxaan halkan u imid si aan taas u gaaro. Manchester City ayaa xagaagan kala soo wareegtay Cherki kooxda Lyon ee dalka Faransiiska, waxaana uu saxiixay heshiis soconaya ilaa sanadda 2030. Dhinaca kalena, Xabi Alonso oo weerar culus ku qaaday xiddigiisa kooxda Real Madrid. Tababaraha Real Madrid Xabi Alonso ayaa fariin cad u diray weeraryahanadiisa oo ay ka mid yihiin Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior, isagoo dalbaday dadaal buuxa iyo firfircooni xagga weerarka iyo marka aysan kooxda kubadda haysan. Alonso ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay cadaadis joogto ah oo la saaro difaaca kooxda ka soo horjeeda. Ma ahan inaad u orodaan sida daafacyada, balse waa inaad cadaadis joogto ah saartaan daafacyada. Wuxuu sidoo kale si cad u sheegay inay sugaan in kubadda la siiyo aysan ku filnayn. Macquul ma aha inaad istaagto oo aad sugto in lagu siiyo kubadda si aad u dhaliso. Waa inaad raacataa kubad kasta. Alonso ayaa hadalladan si xoogan uga sheegay shirarka ay kooxda yeelato, isagoo si gaar ah u adkeeyay ciyaartooyga aan ordin oo aan dadaalin garoon iima gelayo. Fariintan adag ayaa muujinaysa in Alonso uu doonayo koox ka shaqaysa labada dhinac ee garoonka, taas oo wax weyn ka bedeli karta hab ciyaareedka Real Madrid ee xilli ciyaareedka cusub. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii bandhigga ciyaaraha ee caawa. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.